maqaamka qeyreyga ee duuleedka bari ee magaalada caabudwaaq oo ay ku nool yihiin 500 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada xuduudda Itoobiya iyo deegaano kale oo simaada magaalada caabudwaaq ayaa isugu jira dad u soo ritay xudurka shiban biyoodka iyo kuwa kale oo ay ka muuqatay raadkii abaarta ayaa codsanaya in gargaar la soo gaaraan dowladda federaalka gudiga gurmadka abaaraha heer qaran jaaliyadda ka soo jeeda waqooyiga galgaduud iyo cid kasta oo ka danqanaysa dhibkooda ayaa maxamuud xaawo cumar ciise iyo maryan nuur cabdalle waxa ay ka mid yihiin qoysaska kaamka qeyre oo ay ugu magac dareen ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaan ka codsanayaa gargaar inay dadka ila soo gaaraan iyo dhammaan dadka halkan ku dhaqan oo dhibaataysan waxaan nahay beesha jarar weyne kaamka qeyre ii geeya degan dadka waxaas waxaan maanta ka codsanayna inay soo kaalmeeyaan oo gacanna qabtaan waxaan ka cabanayaa baahi waxaan ka cabanayaa caysh waxaan ka soo barakaay maadiyaha urmadag maxaa waxaa noogu dara waxaan cunno waxaan ku hayanno iyo waxaan ku hartanno daakhiliya dadweyne codashaanuna waxaan codsanaynaa degdeg inaloo soo gaara qeyre ii geeya xamdi cali warsame iyo cabdulaahi maxamed oo isku xilqaamay in ay qoysaskani u soo ururiyaan wax ay quutaan ayaa sheegay inay dadkan u baahan yihiin gargaar deg deg ah dadkan abaaraysan oo walaalahaya boorash aan u soo aruurinay iddaan u dhaqanay dhibta haysata waan u karinaynaa xataa waxaan weynay saliiddii aan ugu dari lahayn baan weynay waxaan ugu baaqayaa dadka walaalahaya oo islaamka dadkaasaan ugu dhaqanay ay heli karaan ay soo gaarsiiyaan dadkii reer miyiga ahaa oo barakacyaalka ahaa oo xoolihii ka dhammaadeen abaarta marka waxaan codsi ka dhiibanaynaa hay-adaha caalamka dowladda federaalka jaaliyadda ka soo jeeda waqooyiga galgaluud cid walbo islaama inay arrintaas dadka masaakiinta oo xoolihii ka dhammaadeen oo dadkoodiiya inay wax u qabto gudoomiye ku-xigeenka kaamka kaafiya cabdisalaan nuur iyo gudoomiyaha kaamka cabdifataax faarax cilmi waxa ay sheegeen haddii maalmaha soo socda qoysaskani aana wax gargaara lala soo gaarin inay xaaladooda haatan ka sii xumaan doonto waxaan ku soo aruurinay waxaan ku keenay dad masaakiino oo meelaha yaalla oo shubanka ku dhacay iyo dad soo barakaco qurac hoosta dhoodhooban maankayaga maskaxdan waxaan ka keenay inaan aruurino oo aan meel isugu goyno dadka waxaan ugu baaqayaa inay dadka soo gaaraan caawin xoog la soo gaaraan roob ba imaaday meel ay galeen ay waayeen kaamka magaciisu waxa weeye khayre igeeya waxaan ugu magac darnay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre waxaan ugu baaqaynaa umeydi ka soo jeeda gobolka waqooyi galgaduud in dadkan barakacayaasha ay walaalahooda ay la soo gaaraan gurmad deg deg ah baahida ugu daran ay qabaan waxa weeye waa bushashkaas agabkii ma haystaan bustayaalkii xilli roob baa lagu jiraa jagada ma haystaan si dhab ah inay walaalahooda ay ugu soo taakuleeyaan siciida maxamed artan siciida faallon star tv degmada caabudwaaq